wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa bilowday barnaamijyo wax lagu qabanayo carruurta derbi jiifka ee ku nool Soomaaliland. Waxaana wasaaraddu hubaa dhacanta laga xidho iyo qalabka sportiska ee gaarsiisay carruurta derbi jiifka ee ku nool magaalada Hargeysa, iyadoo xilligan la galay xilliga qaar ka mid ah carruurtii la gaarsiiyey hoggaasi dhacanta iyo qalabkaasi sportiska ayaa wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland uga mahadceliyey. Waxaana sheegay in wasaaraddu mar walba ay garab taagan tahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland. Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey howlgalkan wax lagu qabanayo carruurta derbi jiifka ee ku nool magaalada Hargeysa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay mas-uul ka tahay in ay wixii gacan qaban karto ay gacan qabato dhammaan dadka nugul oo ay carruurtuna ka mid tahay. Waxaan ognahay 20 November waxaa loo dabaaldegay maalinta carruurta adduunka. Carruurtan maanta la joognaa waa carruurta derbi jiifka ah ama carruurta nugul ee Soomaaliland qayb ka mid a. Ka wasaarad ahaanna waxaanu baryahaba mashquul ku nahay sidii aanu qorshayaal wax lagu qabanayo aan ugu samayn lahayn. Qorshayaashaasoo noqonaya in halabuurka ay leeyihiin iyo fikirkooda wanaagsan in lasoo saaro. Qaar baa ku wanaagsan suugaanta, qaar baa ku wanaagsan kubadda, qaar baa fikiro kale iyo halabuur kale ku wanaagsan. Waxaanu mashquul ku nahay sidii halabuurkooda loo soo saari lahaa, kuwa suugaanta ku wanaagsan iyo gabayada iyo waxyaabaha dhaqanka aan u leenahay inaan dhiirigelino ayaa noo qorshaysan oo qorshaha iyagu yahay. Waxaanu sidoo kale doonnaa inaanu u qabanno kulamo joogto ah oo lagu tababarayo dhinaca kubadda iyo qof waliba meelaha uu ku wanaagsan yahay uu aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba runtii uu leeyahay. Maanta kulankani waa kulankii ugu horreeyay aanu la yeelanay, horena xafiisyada ugu kulanay kooxo ka mid ah oo ay xafiiska noogu yimaadeen oonu ka arrinsanay waxyaabaha loo qaban karo. Berina waxaanu bilaabi doonaa kulamadii ciyaaraha. Maalmaha kusoo xigana waxaanu qaban doonaa kulamo kale oo suugaanta wanaagsan iyo codka wanaagsan ee qaarkood ay leeyihiin sidii loo soo saari lahaa baanu haddii alala ka shaqayn doonaa. Dhammaan bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan, cid kasta oo waqtiyadan dhaxanta iyo roobabka gacan siin karta isla markaana gargaar u fidin karta dhalinyartan, waxaanu ka codsanaynaa inay taakulo iyo wixii gacanaba ay gaarsiiyaan maadaama waqtiyada dhaxamaha iyo roobabka lagu jiro. Haddii la yidhaahdo ka wasaarad ahaana sidii halabuurkooda aan u soo saari lahayn baanu insha allah dadaal u gelinaa. Dhowaana isbedello badan oo ku yimid dhalinyartan iyo cid kasta oo u baahan gargaar ba insha allah wada arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.